حكومته وقدرتان كي مدحوين مصبيحي وحدون يا إن ودقال سكين ذلك كهيد. تان قدومي ياشا مدح الحير قرن إلا بده حسبي. تعقل جمعك الشعادي ودوك تومان تنين كلي حبط سمال لان كهيد كار سنة. أبي راح تدق كم مرة عيسو وحقيقة. شرف قاسم حسين حقيها وحبر شدة يحسب معارض كاي وعد وقيبك من دور بينت كره هذه المجال ده هرجيسا عيا شيء جاي إنه حكومة الدنيا يسو إنه ضلك كده عو تقال سكيو كيس تكلم حقيقي وحو شيء جاي إن دور شدة كل يا ديار كويين حسب هذا معارض كو أي تهاي دور شدة من تحتوي ده ما أنتو حندونا يا إنا كهلا وبالشدة رئيس المال لأنه عضي حكومة دا كل مية ما أنتو ضلك كتلس إن يدونيسين ودقال سكين دلك كذا، وحين كذا حبار بعد سمو عارضك، إنه دلك صدق صندوق اللي لا لنا أمن جيسي قرن مديسة ما أنتو سي سهل أن وكو بابو أنا قرط ديارو منين هذان معارضنا مركز تنا نجا يا كتنا سل بلسة حكومة دو قدوان كي مدحوين مصبيحي wuxuu doonayaa in uu dagaal sokeeyo dalka ka rido waxa taa idii cadeynaysa waa marka koowaad hukoomadu waxay aqbaleen mudaharaad sanmiye inaan qabanno raalina way ka ahaayeen oo goob bay noo asteeyeen goobti anaga ku socon ayuu ciidankii rasaas nagu fureen dad baa ku dhintay inta ujeedadeedan waxay ahayd dadka reeraha ay ka soo jeedaha arodano dabeeto xabada ka dhacday Soomaadla tiin waan ku fahando way idinka arkay wax badna meenan ridan waanan dul qaadanay shacabka ayaga meesha ku geeriyoodina waa Allah u naxariisto marka horta qodobka koowaad ay doonayeen Soomaadla in xabada ka dhacdo taasi waa tan labaad xukuumadan way idinka arkay waqtigeed uu dhamaaday doorashadu waxa weey madaxweynaha 5 years ayaa la doortay 5 sanana way ka dhamaato 3 November ba kaga ekeen wuu ogaa in ay imaanayso 3 November ay biri tahay wuu marka uu ka baaraan degi lahaa sadex sanad markay uga harsan tahay ay doorashadan ugu talagalay lahaa u qaban qaabin lahaa balse uu ugu talagalay inaanay doorasho dhicin 3 November maanta waqtigeen marayno idinka og inaan caroonoon maanta dabeeto amni darro ama wax sameyno xukuumaddu ugu talagashay balse dadka markastaba lagu durtaagay tanaasulay waa mucaaradka way maanta ma jecelin in ay Soomaaliland xabadi ka dhacdo way soddonka sanadood waxaan soo yagleelaynaa in abaabulayni ayna ku tacabeelnay in si sahlan maanta u baaba raali kamid waa marka saddexaad iyada dugtiin xukuumadda waqtigeeda dhamaaday waxa kale ay sameeyeen wax la yiraahdo muddo kororsiimo xaraan ah xaraan cad ah sababtoo ah bal waxaan idii sheegay shacabkeena na daawanaya ani difaansinaya guurtidu waxba ma kordhin karto ilaa iyo waxa la yiraahdo saddexda xisbi waa stakeholders stakeholders nu waxa weey waa dad shuraaka shacabkan waxay doorteen saddex xisbi qaran saddexda xisbi qaran imika hadii meherad aad saddexdiina shuraaka ku tiin oo ninka aynu maamul u dooran ninka meherada kuma takrifali karo siduu doono ma yeeli karo siyaasadda shacabku waxay u doorteen saddex xisbi qaran waxa muddo kordhisnada timaada markii wax ay jiraan natural disaster masiibo dabiici ah sida abaar ama xanuuna ba'an oo dalkii ku habsaday ama amni darro markay taa dhacdo xitaa lama kordhin karo waa in madaxweynuhu iskugu yeero saddexdii xisbi qaran oo ay ka tashtaan oo dabeetana ay aqbalaan dabeet message baa loo dirayaa oo guurtida loo gudbinayaa kordhii la leeyahay oo saddexdii xisbi qaran baa u gudbinayaa balse madaxweynaha intuu gaan iska gaaray saleebaan uu ii kordhay idinkana kordhista annagana waan kordhisanay bal caqliga ma galayso wax sharci haba yaraatee ma jirto ta kale xeer number 14 kan la adeegsanay xeer number 14 waxaan filay xukuumadda kulmiye
حديث يرد ضعيفة يا استعمالا يا حير نمبر 14 وحاولي جايا انت ورشادة لح بلاد كهر ورادو ايستيوان جليان تبعت ورادة دورشادة لغو قبانا يو ودورشادة قولها ديگانك ما ها دورشادة توس حير نمبر 14 كمقرن دورشادة ديگانك روي صور نمات ما ها شعب كين لجهوريري madaxweynaha duu doorasho qabanay doorashada saxda maanta taagan waa doorashada dastuuriga ah waa doorashada madaxweynaha cid kasto aqal leh ama dunida beesha caalamka intii timid oo dhabban ku qancino walaa wayna noo garaabeen cid kasto aqal lehna maanta way garaabaysaa oo way garan kartaa war wax dastuurka ka baxsan kuma kala baxayno madaxweynuhu dastuurku waa uu ka leexday xukuumadiisu ay ka beereen dastuurka ku soo leexdaan waxay doonaysaa maanta xukuumadda kulmiye in dagaal sokeeyo dalka uu ka dhaco waxa xaqiiqda jirtaa nidii sheegay sababtoo ah erga kasta ama mid gudaha noqoto ama mid muslaha noqoto ama mid gaal ha noqoto cidda diida waa iyagu marka waxaan leenahay bulshada reer Soomaaliland annagu wax kasta waa nidii qabsoomeyna balse عدة عن قبسون بين الشرع جكت لاطي وحكومة وجامينة يا مدحوين موسبيح وحنا ندي شيء جينا مرنا ما أقلانا إنه إن سومالي لان إبربورت مرنا ما أقلانا إنه إن أمن الدرة أي كان عدد سومالي لان بل س موسبيح وأوتجدونا وقت وقت سببته دورشو قبل لا ينوان قرنية حقيقة منطقة بيالد يقرن إبرايا لسلا دحمر سنة مصبح منطقة فاميلي ودو بان عالو تدك او يرفرتين عد اير سنة سنة وان كمي ده عيد كالو لمودر لهين انتي دورتها هيدو واتشيغان تيه هاين سعد موسيو ابر اولي وحيا هاين ابر چعد فرطة ايدا ما اير سنة نوان كو اير سنة نموسو دورشاد قبا dadkan ha jahwareerin maanta muddadaad waxay maraysaa muddo ku dhow in aad bil iyo wax la jira aad kursiga sharci darro aad ku fadhido marka sida ugu dhaqsaha badan doorashada madaxweynaha ku qaba doorashada madaxweynaha ka horeysana habay raatay dalkan kama dhacayso waa xaqiiqda dadkan aad arkaysa shacab baa soo doortay cod aqlabiyad bay haystaan gudoomiyeyaasha madaxda heer qaran ee labada xisbi taa aqligu ma gasho adigu waad ogtahay maanta nin kaliya xabad Soomaaliland ka ridi kara bal dad dhan oo madaxweynayaal xabad kama ridi waayeen laakiin dadkoodii shacabkooda u turayaan adigu haddaadan u tureen anaga u tureen xabadna ridi meen laakiin cod baan kaaga qaadeena Xamuud Cabdi Dheere Telefishin Koryaal Hargeysa.